labada gole ee baarlamaanka ee Soomaaliland ayaa maanta cod aqlabiyad ah waxa ay ku ansixiyeen xilka qaadistii uu dhawaan madaxweyne Siilanyo uu ku sameeyay gudoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliland. Warkani waxa magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliland ee guurtiday wakiilada oo maanta yeeshay fadhi wadajir ah ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyay isla markaana ku meelmariyay xilka qaadista uu madaxweynaha Soomaaliland ku sameeyay gudoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliland mudane Yuusuf Ismaaciil Cali. Fadhigaasi oo ay fadhiyeen 182 xildhibaan ayaa 80 ka mid ah u codeeyeen in la taageero xilka qaadistiisa, halka ay diideen 230 xildhibaan oo gacanta u taagay inaan la ogolaan xilka qaadista gudoomiyaha maxkamadda sare, waxaana ka aamusay 15 xildhibaan. Gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ee Soomaaliland Siciid Timaweyne ayaa halkaasi ka sheegay sida uu ku ansaxay xilka qaadista gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland. Laga qaado mudane Yuusuf Ismaaciil Cali, intii ogol in laga qaado Yuusuf Ismaaciil Cali gudoomiyihii maxkamadda sare gacanta tagto. waxa ogolaaday in xilkii gudoomiye laga qaado gudoomiyenimo laga qaado gudoomiyaha maxkamadda sare laga qaado Yuusuf Ismaaciil Cali 80 xubnood, waxaa diiday 23 xubnood, waxaa ka aamusay 15 xubnood, gudoomiyuhuna ma codayn, koorumkuna wuxuu ahaa 182. Sidaasuu xilkii laga qaaday. Maxamed Aadan Dirir, Telefishinka Caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.